wajihida waraysiga furani waa mid kamida kuwa ku adag ayaa laa siyaaiinta alaa fahiy iyo qaarood uwamaraadara inkasta oo baryihii ugu dambeeyoo dhan a dowlada marakanu ay isku daysay in dib loosoo celiyo samcadii dhinaca warbaahint dalwemarkolk ugu reysaa amal haris waay ogolaatay su-aaldarondoria oo aan waxba lasoola harann iyo sidoo kale i uwajahdo wax kasta oo dhaliil ah oo isugu jiraan kuwa ay dadka mucaaradka ah sameeyeen iyo kuwa ay aaminsan yihiin xata tager saameyn aada u xoogan oo taban iyo mid toganna <toilet> ku yaalan doona dadka soomaalida ee sharciyada ku haysta mareykanka iyo kuwa sharci la-aanta a labadaba ayay mise haris ka hadashay waraysigii ugu dheeraa oo ay soo fadhiissay xataa ninka ku-xigeenka u noqon doona timws marka horeyse taa wadayaal kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn o aad ka ogaa doontaan wararka ugu dambeeya ee dalka mareykanka iyo doorashadiisa iyo hadalka ay ku tiraabtay camana harris madaxweyne ku-xiigeenka dalka maraykanka ahna gobadha haysata tigidka taageerada ee xisbiga dimuqradiga camaal haris ayaa ogolaatay in t v-ga c nn ay si toosa uaga jawaabto su-aalihi ugu badnaa su-aal waxay ahaayeen kuwa aangabi ahanba loo meldayin waxaynaahayeen su-aalo isugu jira golokafuul kuwa lasii raaraac oo loo yaqaano suaalsu-aal daba socota ama ka dhalatay hadal iyo sidoo kale su-aalo diyaarsana oo qorna sadexdaasba waxaa lasugu daray amal harri lamana qarin inay nooca noqon doonan inta badan ma aqbalaan siyaasiyiinta qaarkood waxyaaaha noocaasoo kal a waxaana aysan wada ogolaanin in sadex arimood oo agebi aaabtoi mlaga hadla midnaaya waba ka ogen lahorkeeno taana waalagu eegaa kanshada tabarta iyo sidoo kale halabuurka iyodifaacfishinaiy aragtid iyowli wa lo arki kary odobada kal kdhaln krsidahadaba a u muuqato gebi ahaaba haweenan waa ahad mid usoo diyaagarodawarsigilmaraa sla arya wmid dyawaaabaadina kuheshiiyen inwarysiga uu nodo gebi aaabalta

anoo matalay maraykanay tii ama ku hadlaya afka maraykan oo dhan una dhaqmaya sida maraykanka oo ahaa riyooyinkii maraykanka ay tii iyadoo hadalkeeda rabtay ina sii taageerto ayaa la weydiiyey bal inay hadaba usoo noqoto dadka soo galootiga laakiinse aan sharciyada lahayn mtd migrant dadka loo yaqaano waxay tii dadka gebi ahaanba sharcilaantaa ee maraykankae darbiga kasoobooday maha dambiilayaalbay tii ee sharcigaunbaa ka maqan hadalkaas waauu daba dheliye cao aad u weyn dad uukamid yahaelan m

la aribo la xio ila markan laga cagjuley waxay sheetay in si cadaalada loo eegi doono

gabadhii waraysanaysa laakiinse dana bash iyadoo toos u fiirinaysa ayay ka jawaabtay camaal harris dana bash ayay ku tidi maya sidaas ma aha magaalada safana ee gobolka georgia oo waraysiga uu ka dhacayay dhinaceeda waxaa fadhiyay ninka madaxweyne ku-xigeenka u ah oo ay sheegtay inay markii ugu horreysay ee waraysii halka hal oe on oe ay bixinayso inay u keentay sababo la xidhiidha in ay muujiso sida isugu kalsoon yihiin isugu duuban yihiin وسادر كونك تي دانا باشو هاي كتري مركا يوتو وابسي جبي ام بمدحوينا غبدا وشرحان وهذا لكي دا بس اوتي نام هاكو او معني دو اي تاي يعني قف وحا تاي جبي ام بس بدري او وحي هوري ام سنايودن هدرت ام سنين لالا يعني قف شراء يا تاي بهذا لكا مركا لغاها ليو ميشو وصولو وجبي ام بأي تاي تاسوي ادي ادو كفر حي دات كا دا وضياشي حس بكتم هوري حصي يا شي وحاو عدرالها وين دو ارنتن الشبقة او غقبا تيكو

dabadeedna waxay ku tiri masixiixaysaa joojinta shidaal qodista iyo in shidaalka laga qodo dalka maraykanka haddii aada taageersan tahay barnamijka loo yaqaano green new deal waxay tirhi

o gebi ahaanba aan waxba laga qaba karaynin hadii aan dadka marakankaa taa mryaadkliyoji waacodbxiycdbxiy hadii aysajoojin trump wuxuu imaan doona waxyaal aada yoaad u badan warsiga ata c atis wuu ku tilmaamay kii ug imahasarey uguna balaadhnaa islamarkaana ugu weyn sia digaamalwaay adkaysanasa in ay gebi ahaanba ka shaqe doonto barnaamijy taageeri doona qoysaska ga kuwa caruura faraa badan hs

aya tiri fara laakin wa leaha faraawu hogaami doonig waa sheegtay in mar kadamya aysii wadi doonto qorshayaal dhowra oo kujirto dibcinta nolosha ee dadka yareyntawa gu ya qarasaada qoysasa fuula karuqaadista dismaha gurya iyo sido kale taageero laaadli ooraabaraba wa hadaaugu fiica ee haweend y qofka soomaligmabilaci maqlwain sitoo margu re difaaca dadka sarcidaradaa oo ay sheegtay in aysan dambiilayaal ahayn sidaa daraadeed maxay ka wadaa dadkaasi dambiilayaal maha marka lasoo koobo macnaheedu waxa weeye inay jirto rajo ah in dadkaasi ay sharciyo sii doonto hadday iyadu guulaysato oo waxa ay leedahay tan macnaheedu maaha dadku waa dambiilayaal sidaa daraadeed noloshaha ka quusteen ma dhici doonto taasi